Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Ku Meelgaarka ee Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo markii uu kasoo degay garoonka diyaaradahana loo soo gudbiyay xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen xubno isugu jiray wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, culimaauddiin iyo qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Sharmaarke oo ay hareer fadhiyeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii odayaal yaashii dhaqanka iyo xubnihii kale ee soo dhaweeyey wuxuuna wax aan jirin oo lasoo dhoodhoobay ku tilmaamay hadallo la isla dhex marayay oo sheegaya in ra'iisul wasaaruhu sheegay in shir qaran lagu qabto meel aan ahayn Muqdisho wuxuuna sheegay in aysan jirin meel ka wanaagsan Muqdisho oo shir lagu qaban karo maadaama ay joogaan ciidamo caalami ah isagoo sidoo kalena xaqiijiyey go'aan aysan ansixin mudanayaasha baarlamaanka inuusan meel marin شد مالخل على مقاطع من المجد مال حد حمر كهبون وشد وقوم خرامون جدا يلا هو عيد معلم الجوبة يعني مالخل عيد نقوم جوبة عمالي قف كتريين عمالي كنتين وعلى تسعيد عرن Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay midnimo maadaama uu caalamku eeganayo waxa ka dhex dhacaya dowladda ku meelgaarka ah isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la isisoxo balse aan loo baahnayn in la muujiyo wax sumcad xumo u keeni kara haybadda iyo sharafka qaranka Soomaaliyeed wuxuuna dhanka kale soo dhaweeyey in laga heshiiyo wixii khilaaf ah ee jira isagana uu diyaar u yahay hadduu qaldan yahay in la saxo munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye wuxuuna sheegay in dalku xilligani ku jiro marxalad adag loona baahan yahay in lala yimaado door hoggaamineed oo lagu badbaadin karo dalka iyo dadka isagoo sheegay intaasi lagu heli karo iskaashi iyo midnimo dhex marta dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada waxayna dhammaan xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadda muujiyeen sida ay u taageersan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaaraha Sharmaarke iyagoo sheegay in ay kala shaqayn doonaan wixii hadda ka dambeeya sidii dalka dhibaatada looga saari lahaa xildhibaanad Xaawa Cabdullaahi Qayaad oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan sidii loo dhameyn lahaa isdamaandhaafka ka dhex jira madaxda dowladda ku meelgaarka ah isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka arki doonaan maalmaha soo socda wax ay ku farxaan go'aankii ka soo baxay qaramada midoobay EGAD AAU dhammaanteed ayaanaydsanahay soo dhaweyntani sida weyn loo soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya ayna soo dhaweeyeen in ka badan 100 xildhibaan iyo wasiiro ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayay maanta in kalsooni loo qaado xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha Sharmaarke taasoo dib u dhac uu ku yimid Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho